ليه الشيخ عيدروس كما كوبين إنه ضد كعلاجيو إنه حرون تلوغي ما ذو قرشات كسوغلان لكن وحوكو بحية جهدي فربضان قرآن كماركي لساري تلوذي تلوين كين أي قادتي إلهي سبحانه وتعالى وحوكشا فيه كعافي مادي قري وأحصل مي خلالك يدقدق يدفك يعلاسك وحصدن وحومرها أمد الصوماليات إنه عافي مادان همانسي أنك لقوء لهين أي قبنا يوم وحي أي أشيق لهيد هو يدهيد أما هذا الكي وناكسني كلها اللي لهيد هو يدهيد ما أهو ذكرته حالة جيد وحي أهيد وحا أنيق آد إيها ري أو إيها لي حويت إل إيه حسد سوكي بيرسدي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقال كان ومقال كشنا أن كجور رمين القرآن كإنه معجز يهي ولا لظنا أن تسينيني سمينتا ولا لذي قرآنك لصاري وكوية شيء نلشو ذا ولاشن أن ما أنت إذين سيد وحوي وحي سومرتي قالت حالة فربضا وكلا دون أي سومرتي حالة دا مقالك أنك إلا وني ويغشك سي وحاكم ذا إن المه هذا أي حتى كوات كاين صلاة وكعيد قريقة عليس كسارا صارا أوغيس ومن نمدك كالأوسن أركي كرين عرف ربضا يصلاة دوئسن وكعين تاسو أي سببان شياطين تا إي حسد كبالا بضو أي سببان قرآن كماركي لصاري تلوذي تلوين كين أي قادتي إلهي سبحانه وتعالى وحاو كشفي وكعافي مادي قريقي وأحصل مي ilmihi salaada loo kicin laayne iyagoo aan la kicinin bay iskood u kacaan salaadina ay tukadaan ma sha Allah hadaba muqaalkan maanta waxyaabaha aad ka faa'iideysid waxa ka mid ah koob talada oo qaadatid in noloshaada ay isbeddel ku sameeyneyso ogow talada isbeddel bay noloshaada ku sameeyneysaa talada qaad walaashin hatta waxa ku adkaatay hooyadeed inay la hadasho oo markay hooyadii ay la hadashaba hamaansi aan kala go' lahayn ayaa qabanayo wixii ay u sheegi lahayd hooyadeed ama hadalkii wanaagsan ay kula hadli lahayd hooyadeed ma awoodi karto taasoo ay sababaysay markaasi al-ayn al-hasida kuna dhacday ilmaha iyo hooyada iyo awlaadeed hooyada iyo dhasheeda ku dhacday bari ahaanshaha iyo wanaaga kadibna culays la saarayo mar walba xagga hooyada u jeheysata waxaan ka mid ahay walaalaha lagu cilaajiyo xarunta Sheikh Cidrus hooyad sidaa daraadeed xaaladeedu waxay ahayd waxa aniga aad ii hareeray oo ii helay hooyad il iyo xasad suuqay biirsaday waliba intii ka dambeysay 14kii wixii ka dambeeyay xilligaas oo aan suuq ku jiro shaqeynayay oo dhikar la iga sheegay muddo ayaan cudurka la noolaa badeen 2019kii ayaan aad u sii xanuunsaday oo heer aan gaaray inaan guri ku aruro caruurteeda aanan la hadli karin xawayta hooyaday markaan la hadlayo aan haamaansi wan manid aanan la hadli karin haamaansi kaliya aan ku jiro gurigii oo qol mugdi aniga isku soo xiray socodkaygu aad yaraaday meelaha lagu farxo oo markaan taga aan dareemayo ciriiri markaan guriga ku jirana waxa way xaaladeedu ay tahay markaas aan u maleeyna xogaa in nafis ahay laakiin xawayta farxadaha ciidaha iyo waxa soo dhana in muddo aanan xataa ka qayb qaadan alxamdulillaah bifadlillaah waxa ilaahay waafajiyay maalin maalmaha kamida ayaa 2022 hadda bilaawgeedii ayaan xawayta waxaan dhageystay talo oo soo dhigay Sheikh Cidrus meeshii ayaan taladii ka qaatay saliga nabigaan badiyay ilaahay wuxuu ii kashafay inaan hawayte isku quraan saaro ruqyooyinka oo soo dhigay youtube-ka ayaan ka faa'iideystay waxyaabaha walaalaha aan dheerahay oo rabina ka hadlana waaye markii aan hawayt ruqyooyinkii talooyinkii aan qaatay aan isku cilaajiyay muddo 7 bilood ah asagoo ka maqan dalka ayaan nafis farabadan iyo caafimaad ku dareemay markii ugu horeysay ee aan saliga nabiga badiyay ilaahay wuxuu waafajiyay inaan ruqyooyinka youtube-ka iska saaro markii aan laazimay quraan akhriskii wixii aan badi xilliga hore quraankiina akhriyay xataa way waadkeed
markii aan quraankii badan akhriyay dhageystay ruqyooyinkii la socday talooyinkii qaatay waxa way markii ugu horeysay waxa aad ayaan oo intro badan iyo xanuun markaas aan dareemay markii aan xawayd ruqyooyinkii laazimay ilaahay fadligiis wax badan aan man tagay xawayd shucuur tiro badan dhid tiro badan rafaad waxaan ku irkor kordhin ay xanuunaayo meelba mar laygaga guuraayo wixii ugu horeeyay nafis ahaan helana waxay ahayd alxamdulillaah inaan caruurtaydii isla markaa sida inaan hadda dhalo kale aan ku boodo aan xawayd isla habeenimadii aan xawayd sidaas u man tagay aan xawayd qolkooda ugu tagay midba mar markaas aan xawayd ku marxabeeyo anigoo la noolaay oo la jooga guriga kamid ah hadana aan ka ahay guriga qof aan joogin oo kale markaas hooyaday oo kale inaan soo xasuusto inaan isiraado bal aan baaro xawayte natiijooyinkii war waxyaabihii aan kula hadli jiray inaan ku adkaay camal ila noqotay alxamdulillaah wax dhiba hadda iigama xawayte iigama soo bixin alxamdulillaah hooyana waxay ahayd qofka ugu horeeyay oo ay dareemo hooyo waa hooyo waxay dhihi jirtay gabadheedu way xanuunsan tahay halaaqyadan iyo waxaan markay ila hadlaysa hayana ma aha wax caadi ah way dareentay culayskii haayo markastana waxa waay way duceen jirtay alxamdulillaah ilaahay ducadu way waafajiyay quraan saarkii anigoo bogsooday oo aad u maleysidin culays tirab badan iga degay oo farxaddii caruurteyda aan la qaybsaday ciidihii aniga u soo adeegtay uma soo adeegi jirin xataa caruurta waa la soo adeegi jiray lacagaha intaa bixiyo ciiddu soo adeegtay caruurtii la farxay xawayd tagayay inay xawayd u baxaan markaas xawayd ciiddu meeshay dalbadaan xawayd nasri ilaahay isiiyay ayay noqotay alxamdulillaah sida anigoo ku jiro ayaa haddana xaruntii yimid sheekha markuu sheekha yimid isla markii waa la bilowday talooyinkii waxyaabihii aan soo arkay iyo kulli waa ugu sheekeeyey alxamdulillaah kadibna qur-aankii aan bartii kala qabsaday alxamdulillaah si lay faalay qur-aan saaray alxamdulillaah rabbilcaalamiin aad iyo aad ayaan wanaagsanahay waxaana walaalaha ku boorinaa kaliya sheekh cidruus kuma koobin inuu dadka cilaajiyo inuu xarunta loogu yimaado oo qarashaad ka soo galaan laakiin wuxuu ku bixiyey juhdi fara badan oo aad arkaysaan ay ka mid tahay kaamirada marka la duubayo faaraha lagu qabahay kuleelka iyo daqdiga iyo dhibka iyo culayska waxaas dhan wuxuu marahaa ummadda soomaaliyeed inay caafimaadaan asagana waa u duceynaynaa aniguna waa u duceeya efer waqti aan u duceeyaa alxamdulillah idinkana u duceysaan kana faa'iidaysataan youtube-kiisa iyo facebook-kiisana aa ku xirantaan xarunta cidda imaan karto ilaahay haleeshiyana ay xawato timaado alxamdulillah rabbil caalamiin anigana aadan u bogsaday farxaddeedu waa ii soo noqotay waxaan bilaabay inaan qur-aanka xifdigii aan dib ugu noqdo tajwiidkiina barta aan isku dayo in xawad waxyaaba fara badan nimco fara badan jaamacaddeediio hadda ka hor iga istaagta xataa inaan dib u bilaabo hadda qorshaheeda ku jiro farxad reynreyn nashaad ayaan dareemayaa waxaana waxyaabaha oo xawadta caafimaadka aan dareemay qofku markuu xanuunsado ilaahay subxaana wa tacaala jecel xasuusin baa loo sameynaya xasuusinta ilaahay ii sameeyeyna waxay i waafajisay inaan qof adkaaraadkii qur-aankii wixii laazimay inaan noqdo alxamdulillaah wabifadlillaah waa ku nimcaystay ilaahay subxaana wa tacaala waa mahad celinayaa sheekh cidruusna waa u mahad celinayaa walaalaha la shaqaynaya dhammaantood ilaahay ha xafido cadowga ilaahay ha ka qabto waxaa waa saaxiriinta iyo maakirinta waxaa waaye waxooda waa tiro badan yihiin in ilaahay ku reeddhigo ay safety ku noolaadaan meel kastay dunida ka joogaan allah idin caafiyo caafimaadtaabna allah idin siiyo fadlan muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro waxaan ka codsanaya inaad walaaladin kale usii gudbisid sifa kii murugaysnayna uu u arkay inuu kalaamullah dawo yahay oo caafimaad yahay murugtana mid ka zuuliyay inuu yahay sidoo kalena saaxiriintii dadka sixreeyey iyo xasadkii dadkii ilaysanayeyne ay ugu noqoto argagax uu ugu dhaco sababtoo ah muuqaalka markay arkaan way arkayeen qur-aanka ilaahay kalaamkiisa u saameeyey qofkan xayaatadiisii noloshiisa isku bedeshay allah idin caafiyo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh